لكن وحن إن حقيقتنا هرت إنه رنتهاي إنه سفيان يهاي إن أبا صوماليات أقويهن أفرحاس قبا. السلام عليكم وعن صاحب هذا شرفت له ما أنت وحا إذين وضع برنامج رنتي آد وحي سبداً إن برنامج كاس أو دي رجلين أوه دليرة الصوماليات إن كوا قرسد إي كوا ولي أن قرسن دون يأيمنك إني قرسدان een saaxiibyal in barnaamijkan waxaan idin ku soo gudbin doonaa wareysi lala yeelanayo in Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah aqoonyahan ah siyaasi ah isla markaana guursaday afar hablood oo aad u yar yar een saaxiibyal in waxa laga yaabaa in arrinkan ninkan inaad ku aragteen baraha bulshada gaar ahaan Facebook ee sawiradiisa oo qura een laakiin halkan waxaan idin ku soo gudbin doonaa in wareysi dhinacyo kala duwan taabanaya oo lala yeeshay in ninkan ayaa waxa lagu magacaabaa Sufyaan een waa siyaasi een waxa uu bartay een ku takhasusay culuumta islaamka een baraha bulshada ayuu ku faafiyay een sawirada asaga iyo afar hablood oo uu qabo een waxa lala yeeshay wareysi dheer aadna u xiiso badan waxaan doonayaa inaan sida ugu muhiimsan uguna macquulsan idinkugu soo gaagaabiyo een wareysigan waxaanu ku bilaabanayaa sidan een salaan kadib iyo maxaa la yiraahdaa soo dhaweyn kadib su'aasha ugu horeysa ee la weydiiyay waxay ahayd Sufyaan ahaan maxaa kuu kalifay inaad guursato afar xaas waxaana ku jawaabay sidan and well marka waraysa marka la waamaysan tahay een runtii afar xaas inaan guursado waa nicmo Allah subhanahu wa ta'ala uu ii ogolaaday Allah subhanahu wa ta'ala aan uga mahadcelinay een ma aha waxaan awoodan ugaaleen ku keesaday een waxa Allah subhanahu wa ta'ala igu aadiyay een gabdho aad u wanaagsan runtii oo ah ehluddin oo sharaf leh een maadaama ayna tahay sunnadi islaamka een aniguna nahay qof siyaasi ah oo runtii siyaasadda islaamka aaminsan una ololeeya een kor qaadida een shacairul islaam ama dhaqamada islaamka een kana fakaraya bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka waqtigan haadirka haysta ayaan doonay in aan anigu noqdo aan tusaale u noqdo bulshada Soomaaliyeed aan Allah nagu guulay een saaxiibyal een sida aad maqleysaan ba een waxa uu leeyahay in afar xaas la guursado isla markaana la wada hayo een waa nimca Ilaahay ee ma aha awood aan leeyahay aniga een sidoo kale waxa uu sheegay maadaama uu yahay nin bartay culuumta Islaamka in uu doonayo inuu dhaqan geliyo culuumta islaamka isla markaana ay sunnada ka mid tahay in xaasas badan la guursado sidaa darteedna uu u doortay inuu guursado xaasas badan een saaxiibyal een su'aasha xigta ee la weydiiyay ayaa waxay ahayd su'aal runtii adigaba aad isweydiin lahayd een su'aashaasina waxay ahayd een maadaama uu leeyahay afar xaas bal inuu sheego farqiga u dhexeeyo hal xaas iyo afar xaas een waxa uuna ku jawaabay sidatan well runtii waxa u dhaxeeyahay waa farxad waa raaxo waa nicmo uu haysto ninka afarka afarta xaas leh uu ka badan yahay ninka ama halka xaas leh ama labada ama saddexda leh differenceiga waa kaas weyn een saaxiibyal een waxa uu leeyahay een differenceiga u dhaxeeya ninka halka xaas leh iyo kan afarta xaas leh waxa ay tahay farxad een oo uu dheer yahay ninka afarta xaas leh een su'aal kale oo muhiim ahayd oo la weydiiyay ayaa waxay ahayd sidan een afartooda miyaad wada guursatay mar qura een su'aal kalena oo loogu daray waxay ahayd een bal faa'iidada ay ku leedahay afar xaas inaad guursatay iyo caqabadaha aad kala kulantay een waxaana ku jawaabay sidatan well afartooda waxa u kala dhaxay time waqtiga u kala dhaxay isku mar ma ahayn and waxyaabihii waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago wixii igu kalifay markii hore inaan aan gabdhahayga aan saaxiibada ah inaan sawir shanteen aan ku jirno afartooda aan ugu inaan soo dhigo social media wayna daawanaya daawadayaasha waa tusayna muuqaalkaana ku dhaxarkaysaa absolutely and waxa keenay arintaas markii la keenay sharciga jinsiyadda ee la rabay in lagu dhalan rogo diinta islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaan aniga iyo gabdhahaygu go'aansanay inaan sawirkan galno bulshada Soomaaliyeedna aan ku faafino si aan uga hortagno
aan arinta iyada intii karankeena ama awoodeena isla markaasina aan ku xoojino kuna horumarino sunnada islaamka iyo caailada islaamka ee dalka Soomaaliya ama dadka islaamka ay leeyihiin faa'iidooyinka ku jirta marka ayadi weydiisay faa'iidada ku jirta ah in afar haas ama saddex haas la guursado ama haasba la guursado khaasatan afar haas in la guursado faa'iido ku jirta ah aad u farbantahay aan waxa kamida in lagu hortago ama la waayo wax la yiraahdo garo saad ogtahay wadankeena maantay aan rag iyo dumar ku kala badan yihiin aan dadka ka shaqeeya aan dawladda u shaqeeya oo khaasatan immigration ka u shaqeeya waqtigan hadda maantay Soomaaliya iyo dadka wax qiyaasaba waxay ku qiyaaseen inay tahay ratio ga aan dumarka iyo ragu 7:1 halkeenin inay ku soo aadeyso 7 gabdho hadii marka ay sidaas tahay waxa afar haas ninku markuu guursado waxa yaraanaya garoobki een saaxbiyal in sida aad maqleysaan ba een Sufyaan een waxa uu noo sharxay faa'iidada ee leedahay in la wada guursado in afar haas een faa'iidooyin faran badan ayuu noo sheegay laakiin tan ugu muhiimsan oo aan arki karno ayaa waxay tahay in la weynayo garoob wax la yiraado hadii nin walbaba uu guursado afar haas ama ba saddex xitaa een saaxbiyal een laakiin su'aasha meesha taala ayaa waxay tahay gabadhee ogolaaneysa in mid labaad lala guursado kadibna saddexaad ilaa afaraad een waan rajaynayaa in dumar farabadan oo barnaamijkan asaga ah dhageystay in ay een kuwaana qaadan doonaan isla markaasna ay boos siin doonaan gabdhaha kale oo walaalahooda een saaxiibyal een barnaamijka aad ayuu dheer yahay een ma doonayaa halkan inaan ka sii dheereeyo een wax ila tahay inaan idin soo gudbiyay muhiimadda wareysiga een halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa insha Allah waan idin salaamayaa saaxiibyal waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.